saraakiil u hadashay cusbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ay soo hagaagayso xaaladda caafimaad qaar ka mid ah dadkii bukaanada ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Baydhabo. Dadka qaar ayaa la sheegayaa inaysan heli karin waxay cunaan maadaama ay ahaayeen dad xoogsata ah oo noloshooda ama nolol maalmeedkooda ku soo saaran jiray xoogsigooda iyo lixaadooda. Muxuyuddin Xusni ayaa warbixintan ka soo diray Baydhabo. kadib markii maalintii isniintii la soo dhaafay qarax ismiidaamin oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa waxaa xaaladooda caafimaad soo hagaagaysa tiradii 20-ka ka badnaa ee dhaawacyadooda la dhigay cisbitaalka guud ee gobolka Baay. TV-ga caalamiga Universal oo u kuurgelaya xaaladda dhaawacyada hadda ku jira cisbitaalka magaalada Baydhabo ayaa waxa aynu mid mid u kormeernay dadka rayidka ah ee waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee Baydhabo ka dhacay isniintii la soo dhaafay, iyadoona xaaladda dhaawacyada ay u muuqanayso mid ay ka soo kabsanayaan dhaawacyadii cuslaa ee qaraxa ka soo gaadhay. Cisbitaalka Baydhabo oo markii hore dhaawacyada la soo gaarsiiyey ay gaarayeen in ka badan 20 ruux ayaa waxaa hadda ku soo haray oo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan 8 ruux, halka qaar Muqdisho loo qaaday, qaarna inta xaaladooda ay soo hagaagtay cisbitaalka laga saaray. Agaasimaha cisbitaalka Baydhabo Cabdullaahi Maxamed Aadan oo TV-ga caalamiga Universal u warbixiyey xaaladda dhaawacyada hadda jiifa cisbitaalka ayaa waxa uu sheegay inay soo hagaagayso xaaladooda, hase ahaatee waxa uu codsanayaa in wax lala soo gaaro maadaama dadkan ay ahaayeen dad shacab ah oo magaalada ka raasan jiray nolol maalmeedkooda. Maanta waxaana la joogaa agaasimaha cisbitaalka Madina Hospital iyo uuna la joogo nagu soo booqday isbitaalka gobolka Baay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo quseeya bukaanada. Waad ka wareysaan qaraxii kadib bukaanadii isbitaalka xaaladoodii markay yimaadeen dhakhaatiir uu ka mid yahay Doctor Maxamed Yuusuf oo nagu soo booqdeen isbitaalka. Xaaladda bukaanadii maalmahan idinkaan sada aragteen waa isbedeshay, yara recovery yeesheen bukaanadii, xaaladahooda way fiicnaadeen oo xaalad fiican ka muuqatay. Waxaan caddaynaynaa bukaanadana soo gaaray xilligaasi waxay ahaayeen saan caddaynay 32 qofood waxay ahaayeen 12 dhimasho. 12-ka dhimashada waxay kusoo geeriyoodeen isbitaalka banaankiisi. Waxaana loo keenay iyagoo meyda, anagana wixii daryeelka waxaana la soo gaarsiiyey bukaanada ku haray isbitaalkan xaaladoodii meel fiican ay maraysaa. Marka laga reebo waa taqaanana bulsho banaanka joogtay oo shaqaysanaysay xaaladoodii nololeed ku mashquulsaneyd, waad garan kartaa haddii meel la keeno baahida imaan karta. Waxa ugu horreeya ee laysu gareeyay inay waayeen waa shaqadoodii. Marka waxaan rajaynayaa inay caawinaad maanta u baahan yihiin aynu ugu baahayn anaga maamulkana laga bilaabo ilaa iyo Soomaalida dhan oo meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayna inay caawiyaan qof walba wuxuu awoodo inuu ku caawiyo insha allah. Dhinaca kale, agaasimaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho Dhakhtar Maxamed Yuusuf oo booqasho ku soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa si uu gacan ugu geysto waxa u qabashada dhaawacyada qarxyada waxyeelada ka soo gaartay ayaa isna Universal ugu warbixiyey sida uu u arko xaaladda dhaawacyada hadda uu arkay. Anigu waxaan imid shalay, waxaan imidna waxay ahayd inaan soo booqono dhibaatadii ka dhacday iyo dhaawacyadii isbitaalka Baydhabo yaalay, kuwaasoo aan kala kulmay yani howl fiican inay qabteen dhakhaatiirta isbitaalka joogto. Intaan imaanin qabteen waxaa la gudbiyey 4 bukaan oo loo gudbiyey isbitaal Xamar ku yaalla oo isbitaalka Amisonka. 4-taas kaliya ay gudbiyeen. Inti kaletooda bukaanaa iyagoo tiritida wixii yaalay isbitaalka oo si fiican loo hagaajiyey ayaan u imaanay. Anagoo kumaad celinayna balse waxaan u imaanay shaqo iyo inaan maaragtay caawino wixii yacni oo dheeri ah ama wixii howl culus u baahan. Waxaan la kulanay howshii oo la wada qabtay, shaqadii oo la wada sameeyey. Taasituna waxa waaye guul u soo hoyatay agaasimaha iyo shaqaalihiisa isbitaalka Baydhabo. waxaan rajaynaynaa saas inay ku socdaan. Daaweynkii iyo sablaygii waxay haysteenna wax ku filan oo aad iyo aad ay brotokoolkii ay u baahnaayeen dadkaasi. Qaraxa ismiidaaminta ee loo adeegsaday gaari lagu soo buuxiyey walxaha qarxa ee dhowaan ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo waxaa ku dhintay in ka badan 13 ruux, halka 20 ka badan ay ku dhaawacmeen.